halkan dambe barbaarto walbarashadu buuglaan haytib jaamacadda bulshada baa xirtay BAU laraa biladkay lagu furay leeray bulshada baali sheegay maalmiin baariyaal aho boqolaal sano habaradayno badhaantee fayle bishimoosho gaduudan iyo biladkay baynoo jinaay tahay jaamacadda Baydhabo International University BAU waliba yeegay ka qabatay xaflad weyn oo ay tooyanka dabal dagaalka sanad guuriyay saddexaad ee ku wareegtay aasaaska jaamacadda BAU walibana qayb qaaday marti sharaf mas'uuliyiin aqoonyahanada ku jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya mas'uuliyiinta maamulka degmada iyo kan gobolka Bay oo ka horay gudoomiyaha gobolka Bay Cadwar Reer Cabdiraxmaan iyo agaasimiyaasha wasaarado shalay dhalinyarada iyo ciyaaro iyo agaasimaha wasaaradda dastuurka iyo agaasimaha telefishinka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo mas'uuliyiin ku socota wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee Soomaaliya walibana qaban qaabeeyay munaasabadda weyn oo laga dabaal degay sanad guuriyay saddexaad ee ku wareegtay jaamacadda aasaaska jaamacadda BAU mas'uuliyiinta jaamacadda BAU intii ay socotay munaasabaddii waliba laga bandhigay taariikhda jaamacadda ee kala tirtay magaalada Baydhabo dhalinyarada jaamacadda dhigdaasiya waliba yoonan dabaal degayna sanad walba sanad guuriyada jaamacadda BAU walibana intii ay socotay munaasabadda ha ka bandhigayna gabaya iyo suugaanyo kugu turjumayaana sidii aan faylaatay heerka waxbarashada jaamacadda BAU waana qaar ka mid ah dhalinyarada jaamacadda oo bandhigan lambay bulshii tanii abje aboshe andume nalay menin rona lambay bulshii tanii abje aboshe andume nalay menin rona lambay bulshii tanii abje aboshe andume nalay menin rona lambay bulshii Abjayo shi Godo mele la dirona Talenti bi ayude tiki labos di jandani Tange som do jena Talenti bi ayude tiki labos di mas'uuliyiinta jaamacadda BAU warbi maray ku ka tageeka munaasabadda wiiyo iyo ka dabal degaan sanad guuriyay saddexaad ee jaamacadda BAU lama soo sunka saw waa maalintii oo magaalada laga dhawaaqay magaalada tan Baydhabo ee ku wareegtay sanadkii saddexaad ujeeddada marka xafladu noqowday ay meel buuxaan anti la xasuusada waxyaabaha jaamacadda sadiidii sano hajarti waxyaabaha qof Soomaali iyo waxyaabaha oo horumaraya deerti waxyaabaha ay caqabad ay haysaa oo bulshada taradeedu u baahan yahay intaas baan intii isla falanqeynaa oo isiin warku ogaatan jaamacadda magaashay isku jiray oo ardayle walka bardaasi dadweyne iyo dhammaan marti sharafta inta la sheega waxyaabaha jaamacadda han qof Soomaali sadiidii sano la dhaafay horumarkii la deeri guulow yahay hooyadeen intaas baan intii geeka meelunka sharaxa oo laga faafayay intaasiye xaflad ujeeddadii ata sanad guuridana may buuxaan sadiidii sano oo jaamacadda hajarti iyo geeka la kama muusahay la xusay marka may ba si rajeynay insha Allah waqtiga yar oo isla roognan intii Ilaahay subxaanahu wa ta'ala si dhaka waqti barakeysan waqti badan isla roogto oo noob Ilaahay yar marka intaas waxyaabo inay qof soo majaamay arday kasta sagaalad hoob ugu baabay dhaw meel baa jarayn xamar mise meel kale iyo dadka bulshada reer Baydhabo oo aan misigna Baydhabo dugsar may ku baa kor runtii may eedeyada kama hadnagay marka la maamulada iskoolada walaalta ku rooga oo eedeyka dhabar adeegan xaqiiqdi may dareemay war qabay iskoolada Baydhabo gumaday in kiyaraantu munduf cadood sagaalad hoob deerta burburas oo sidii isku baayay xamar hoob lugu yidii ardaydi may leeyna Baydhabo dugsar may ku baa kor xamar ay isku baahan isbeel kaleen baan runtii taas way ka guuleysadii suunada dareemayna oo markaas dareemanay marka taas oo laga guuleysadii may iswaydiinay may siin diide intii levelka wax barashay levelka jaamacadeed Baydhabo saasay suurta galiyada kulmo badan soo bini may raay dadaal badan soo bini waxyaabo badan isla falanqayni marka mayni suurta galay intii oo dad kumad ay unuma tahay barsho muqdisho roogeen barsho wadanka dibadda jireen intii oo hanaagno Baydhabo iska koyna oo sadex la xaliye baahidaas oo jarta sadex la xaliye runtii Baydhabo madaas may ku jiray jaamacad wala ku furunay sax laakiin may ogaanahi cilmi baaris asuubini may jar ardada jaamacadda Baydhabo may ku tabaxayaan jaamacadda xamarka jeeda dadaalkii baaritaanada masuubina ku bacda ardada waxyaabo badan ay sheegeen ilaahay in baayeen may ka fikirnay markii intii jaamacadda soo mana furna jaamacaddaas oo una ka tabaqana baahidi jarti ardada iyo sheegadan laga daboolo lamada kuntumiyo shanti bal December 28 yemeni suurta galay soo fiishay jaamacadda intuu u eelaamina jaamacadda BAU jaamacadda Baydhabo ku furunta intuu u eelaamin
إلهي ما أدري إسمه سورة قلاهي جانوري كو خاركم بدي أمدح يا قيب قال لي كلونك مسؤولين تي أو ميلوك هذا لأن سنة جوريس دهات يحلي العساس كيد أنت ويكلا فرحتي أها أنت على يرها أو ريب بلاك نسكجرا أنت يا قيب هالقيب قال حفلة دم أو قال جيبين ته تسوي ترين سياسة إن على يرها دمان كونفروبل بيت كنول خاصة حرونت مقال ما دخل كونفروبل بيت بيتو على يرها أنت يا هيج إيه أنت يا البلاغ لغلب ما ترى ما معنى يلتة أما أنت كوي وشيوه إنسدة لكن لغلب أنت كوي oo geeg intaa shuru miya fadheedi saado oo kulaylka ah iyo waqtigu kulul ka jirna inta ka dhirday fadheedi way macna ay taa lan walba way leeyahay diila intii uu isbedel ee deegaanka comfortable bed geeg faan bilaaw inta fadheena la yara diila gelina lan kale ay deeyda bar inta fadheedo male way mahad nagay jaamacadda BIU iyo aid helanta adeegow ka dhalinyarada dhinaga walbarashada dhinaga isdhexgalka iyo dhinaga walba way farxadii aha inta dhimaag maleeyay intii walbarashada wal failiyeeyta oo walbarashada lanka darajo fayla ka diiraw lanka ogaayna male intaan anta fadhiyo ee marka hal kelmad yaa ka sii dare imaamu shaafici uu saaray shicirku uu saaray man lam yadhud la ta'allumi tajarru'd la jahli tul hayatihi lankii in dadamiina ilmiga ama walbarashada dhabshaan dadamiina dulishii dadamiina macnaha dhabshaan dadamiina wulishii ku siina jahilnimo ku dhamaad jahilnimo jiide marka aragtay darbiida ka qoran al ilmu nurun wal jahlu ghulam ilmiga siisba nuru jahilnimadana bugdu ayda quraan badan ka horay qulal yastawi alladina ya'lamuna wal ladina la ya'lamuna marka ma ka dheeradaw ilmiga marka dadka inta fadhiyeen ogsiin wal barashada ifaayada yelatay ee ogsiin macallimiinta iyo ardayda iyo ee ogsiin laakiin damerka ama fariska markii uu soo rooro ula la ka dhaway may u leen ka dhaw xoro si dadaalay si dadaalay si garanu si diir giliyana lay ardaydi ma macallimiintiyo tan kale lanka walaalka ee wali isu qobadii hor leen sheegna una dadka soomaalida una dhataana ma iska xamadaane anigi haasidka ee leeyay sin garay reer bayda waxaa sidoo waan anigu go'e reer bayda oo dadka xamadaaya dushantii kula islaagna wali buu Afrika roogna daran Soomaaliya ku roogna markuu nool barana walaan oo lambaradaan wali buu intuu ka shaqaysan markuu macallin jooga jaamacadda ku baha afar sano sarrakadi oo ardada kale meel raay soo fogaalteyash kale dadan ha khabarade sheen meel raay soo fogaalta barigeysha aad bii waqti sheen markuu isaa ku baha oo si shaqada ha doonaday $100 iyo $150 iyo anku badanaa meel raay soo lama pool meelahaas meel raay soo barashada lagu beddelo kara wal barashada waliba lama baahan yahay inuu fadaan wadanka uu beddelna aydu ku wada shaqeyna ahmiyad meel raay soo wal barashada diirada saarna aan xulnana dadka haashon maskan badan inta fayla meel raay soo markii la raawo scoreska wax barashada meel raay soo dibaa imtixaanaadka inta saray antuna xul laakiin qofkiintii sawareega meel usmeel raay soo lacag waay dhaqaale waay markan ka dambayt markuu shaar wal barashada hada maalmi isku barade markuu shaar laakiin saas la ka saari meel usni jeey kor ma la xaqiiqatan walin baahna markuu intii maalmiinta meel raay soo yeed loo shaqeeyo wasaaradda aan meel raay soo yeed priority ina tan oo mushaar maalmiinta kor lan qaad maalmiinta tobar shaqo kor lan qaad tayid iyo meel raay soo kor lan qaad maahid oo hasaareen meel raay soo kaliya maalmiin meel raay soo tobarana meel raay soo waasaasa ee gudaha meel raay soo deegaanada comfortable bed ee hadba meel ila deero kor jaamacadana waliba ka bogaadiyaane gabagabadii munaasabadii waliba ku hadlay madaxda mas-uuliyiinta degmada iyo kan gobolka Bay. Marka dambe walaalayaal way sii lahaa dalka kan isin dhiso waay lankii hatu agwado waay. Isin beri maamulaasan lanka oo noo toyo beri maamulo oo dhiso waay. Isin bukuriyadan laamin shalmi geyri rafaat wala kibisi hatu lugaa ilka gubi baa feeri. West of man. Laakiin jidda soo bilaa laa jidka hoob lamgeel bukuriyo may tarimad. Nonsense. Noo furna. Walay haa to duuji wal kale weydi.
ata chaanas ma sii wayna dadku ku tuugsan yihiin walni sheena sii wayna oo bantu lugu ogaahay lama markii sheeno marka taasa kulaha tan wal barashada oo meelana jaamacado iyada faydati ma ka dadaal sanan tayada dugu meen badanay bay noo wal ka barado idin rooga faydati lan idis loo kharash badan kharash kale kuma walid tan faydati oo ninka faydati laakiin saabto ay ka daro wala mi samar kale oo bantu kale ma hawlan jaamacad usum reeb kale loo bay leetaan yadan ba wala wala aan baa wanta special selig sheena welig sheena ay macallimiin tahay leeli sheena min lidis jaamacad ma min kishi leeli jaamacad ma macallimiin tahay leeli sheena waalidiin tii ardayda oo meel ku fadhiyo macallimiin tahay leeli fadhiyo jeebkin qodan al fadhiyo bees ku yidina $20 bisii dibeyo maalinta ay leedan ka kooyo meel kale wal jiroon ba marka ma kidda dalasan waalidiin dibkin ba toola bees isin qoran gaad markaasa may helaanay wal tayil may kale jaamacad ku dhigtay darmay wal lanka madi barada shaqo kale oo hay fiiriyay faculty-alkii oo hay focus ka hayso wa antum shaqal lanka helaanay amirka ka oo shaqo hadii aan ka barto lanka baa muddo leena jaamacada ku fay wees ki tigna de shaqo oo astal ka shaqo ay ku barado degree master ka biyo PhD ka oo meel ka seedan oo mudra adoo fundinu ma barato ka intaan doono ito jaamacada inta kale skill ha barato may la raay vocational training hagaada to suuga gal korto nafti hisaabay ka daray kulligeen aad imbaro xoran naga ay shaqeeyo oo dhe meere ay wadaad ku hamaal naga dalsa tii walbar hamaal ku tii walbar baayn kuno plongo balay par ay shaqeeyo mudum shaqala ku idin dawo idin iski jiraan dadka mana kali jeedada may boo walla ka shaqeeyo koray barado madana kin koobo mar sarkeetii jaamada weyn ku faday faculty-al ku shaqada inta kale wadaa mid dheegay beero iyo midway bari ay waa ida laga baahan yahay dadka qaan wala umur raadayto umur sumad Abdullahi Maxamed Saab Abdulafani TV ka furgalbeed magaalada Baydhabo.